السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنا ونكسن دابد الكسو دبا هذا برامج كودي كفتن ورباهن توا ستي برامج كألا بوحات أقوى برتن إني إذن لا سعسي سوء نقو سقل سيمن حسن محمد دابد برامج كمان تو كدوغي هاي تدوات يدي هراء تدوات كان مان تا وحن كسو قادن دونا شهكا أنيقا سقل أحان تيدا إيقا تمن دابد الكسو دبا هذا مركز سقل إيا شهكا دي haddii aan aadno todobaadkii hore su'aashii miiska ino saarnayd daawada ayaa ka jawaabay anagoo maxaa la hadaa diyaasha barnaamijka ahna aan gudoonsiinay hadiyad awal marintii uu nagu lahaa isaga jawaabtii aan rabnay si sax u noo siiyey isagana awal marintii aan ku gudoonsiinay halkaas intaynu gudagelin aniga iyo sheekadayda bal horta waan dib aan isugu soo laaban doonaa anuu gudagalno sida todobaad walba horta nooga barateen inaan mikrofoonka bulshada la soo dhex qaadno daawasho wacan barnaamijku waa koodii kaftan magacaaga liwaan bashiir axmed liwaan bashiir axmed waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku dhaqan degmada jowhar liwaan diyaar ma tahay su-aasha ku weydiiyey jawaabteed inaad siisid diyaar ayaa waay okay waxaad noo sheegtaa waxyaabihii kugu qosolka badnaa adduunka intaa joogta waxyaabihii kugu qosolka badnaa waxay ahayd nin tuulo ku noolay tuulada marka sheekh camal oo kaa sheekhna ma ahayn laakiin xoogu ku haystay marka nin oo cilmi aqaana soo martay tuulada marka uu soo martay wuxuu dhahay waa wacdinaya wuxuu dhahay su-aal weydii marka waa su-aashii diinta maku saabsan inaan qalada ahayd sheekhow saas ma aanu dhahay wuxuu dhahay subaxdi ku kala garbixayna subaxdi masaajidku isku imaanayna marka u dhahay wuxuu dhahay dadka kale iskuol wuxuu dhahay ninkaan saddex su-aalaa weydiinaya saddex su-aal hadduu ka jawaabo hadduu ka jawaabo oo si saxa saadho hadduu u raaco ninkaas anaa ka cilmi badan wuxuu dhahay qul wallah qulluhu alaahi ma dheeno dhahay haa wallahu ilaah ma dheeno haa marka wax kasta haddii uu sida hau dhahay dharbaaxsha ku dhaftay sidaas ayaa u qosol waxaad ugu qosolka badnaa waa mahadsan tahay haddaan u gudubno su-aasha barnaamijka maanta miiskii inoogu saaran waxaad ii sheegtaa micnihooga loo yaqaano magaalooyinka balcad iyo diinsoor balcad waa bal horta galeydaa la dhahaa cadna waa hilibka oo la cuno cadiinta diinsoorna diin waa diinta waay soorna waa soorta oo la cuno waa mahadsan tahay asalaamu allaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka koodii kaftan toddobaadkiiba mar wuxuu idinkaga imaadaa warbaahinta city barnaamijka alab waxaa idinla socodsiisay anigoo sagal simin xasan maxamed ah magacaaga mukhtaar axmed maxamed nuur mukhtaar waxa uu ka mid yahay bulshada ku dhaqan degmada jowhar kuna xiran barnaamijka koodii kaftan ka midna ah dadka mar walbana la xiriira mukhtaar diyaar ma tahay su-aasha ku weydiiyey inaad iga jawaabto midaan aqaano dayta waa ka jawaaba waxaad ii sheegtaa macnaha loo yaqaano magaalooyinka balcad iyo diinkasoor maya gaan kuu sheegi maa balcad iyo yaxaa tiri diinsoor balcad iyo diinsoor magacayan kuma maqlin wixii iga horreeyay waa si gooni magacyadooda waa intaas laakiin macnahooda rabaa magacyadaas micnaha loogu bixiyey ana waxaas ma aqaano walaashay herbaadiyaan waa mahadsan tahay waa mahadsan tahay barnaamijku waa koodii kaftan magacaaga maxamed cali xuseen maxamed cali xuseen wuxuu ka mid yahay bulshada ku dhaqan degmada jowhar maxamed diyaar ma tahay su-aasha ku weydiiyey jawaabteed inaad siisid aad iyo aad intaanu gudagelin su-aasha barnaamijka maanta miiska inoo saaran saad hore u maqashay amaad ogtihiinba adiga daawadayaasha barnaamijku waa koodii kaftan waxaad nooga sheekaysaa waxyaabihii kuu qasalka badnaa wixii hore uu qasalka badnaaya waxay ahayd 2007 intaa ka baxay xamar aadi xiintooda biyo ku ogaa waa soo noqday biyihii calow waxaa arkay biyihii kale oo macnaha oo nadiif oo waxyar oo markaa wareystana waxaa leedahay etoobiya qaadata camal biyaha xiratay midaas kuwii cadaantayna oo reebayna waa xirteen aanu gudubno su-aasha barnaamijka maanta miiska inoo saaran waxaad ii sheegtaa micnihooga ama micnaha loo yaqaano magaalooyinka balcad iyo diinsoor balcad iyo diinsoor micnaha loo yaqaana balcad balcad le diinsoor diinsoor le maa micnihooga micnaha micnaha kaseen ma taas isku day isku daya waxa waaye washe waa mahadsan tahay waxaad la socotaan barnaamijka koodii kaftan magacaaga cabdullaahi cumar xaaji cismaan cabdullaahi cumar xaaji cismaan wuxuu ka mid yahay bulshada ku dhaqan degmada jowhar cabdullahi diyaar ma tahay su-aasha ku weydiiyey jawaabteed inaad siisid haa
waxaad ii sheegtaa waxyaabihii kugu qasalka badnaa? Waxyaabaha igu qasalka badnaa nin oo qoor sagaar lagu qabtay oo sida eyga camal u qayli, kaasaa igu qasalka badnaa. Waa mahadsan tahay. Haddaan u gudubno su-aasha barnaamijka miiska inoo saaran maanta, waxaad ii sheegtaa micnayooga loola jeedo ee Balcad iyo Diinsoor? Macnaha loola jeedo magaca Balcad iyo Diinsoor, macnaha magacyadaas Balcad iyo Diinsoor. Taa su-aashaas ma isku day? Su-aashaas ma garanayo. Waa mahadsan tahay. Barnaamijku waa koodi kaftan. Magacaaga? Ilyas Kamaal Maxamuud. Ilyas Kamaal Maxamuud wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ku dhaqan degmada Johar. Ilyas, diyaar ma tahay su-aasha ku weydiiyey jawaabteeda inaad siisid? Sax waa usiga. Waxaad ii sheegtay waxyaabihii kugu qasalka badnaa? Waxaad igu qasal badnaa maalin anoo gaari fuulo gabar ii soo fooshay. Waxaase kugu qasalka badnaa? Waa mahadsan tahay. Haddaan u gudubno su-aasha maanta barnaamijka miiska inoogu saaran, waxaad ii sheegtaa micnayooga loola jeedo Balcad iyo Diinsoor? Su-aashaas haddaan isku dayo waa badda iyo diinta. Badda iyo diinta. Waa mahadsan tahay. Weli waxaad la socotaan barnaamijka koodii kaftan. Magacaaga? Cabdiraxmaan Cabdi. Cabdiraxmaan Cabdi wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ku dhaqan degmada Jowhar. Diyaar ma tahay su-aasha ku weydiiyey jawaabteeda inaad siisid? Barnaamijku waa koodii kaftan. Horta waxaad nala socodsiisaa waxyaabihii ugu qasalka badnaa adduunka intaad joogto? Waxaa igu qasul badnaa hadda ka hor qofaan fiirsanaya culus oo nin la dhahay oo dameer qoorsaar ku qabtay, middaasita igu qasul badneed. Waa mahadsan tahay. Haddaan u gudubno su-aasha barnaamijka maanta miiska inoogu saaran, waxaad ii sheegtaa micnayooga loo yaqaano magaalooyinka Balcad iyo Diinsoor? Balcad iyo Diinsoor. Diinta Islaamka. Balcad diinta Islaamka. Marka la kulan wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada warbaahinta City. Barnaamijku waa koodii kaftan, aad weli la socotaan barnaamijka Alaab. Waxaad uga barateen oo idinla socodsiisa anigoo Sagal Siman Xasan Maxamed ah. Todobaadkii hore iyo todobaadkan farqi aad weyn ay isdheer yihiin, waayo todobaadkii hore daawada ayaa ka jawaabay, laakiin todobaadkan su-aashu weli waa sideedii oo Sagal ayay sugeysaa inay jawaabta bixiso. Daawadayaal, haddii aan gudagalno anigii sheekadeydii hadda ka hor, waxaa jirtay xilli uu Allah u naxariistay noolaha abowahay aan la sheekaysan jiray waqtiyadii hore. Wuxuu iga sheekeeyey sheeka asaga quseysa, asaga abowahayga ku dhacday. Waxaa jirtay uu yiri hadda ka hor, nin saaxiibkii ah, asaga nin saaxiibkii ah ayaa naag jeclayd, ninka marka xoolo dhaqato ahaa, reer guuraa iska ah. Sidaa darteed marka ninka baadiyaha meel ka mid uu aaday isagoo naagtii ogey, naagtii waxaa ka dhexeeya xiriir, laakiin asaga dhankiisa saas ma ku sii badneen, naagtaa ku badneed oo jacaylka si dhaba uu ahaayey. Marka wuu guuray ninkii saaxiibkii ahaa abowahay, wuu guuray, waa iska xoolo dhaqato oo meel walba oo biyo laga helay markaas usii guuran. Reer guuraaga waa taqaaniin oo lidin sheegi maayo. Marka wuxuu iga sheekeeyey abowahay sheeke markaasi dhacday. Wuu guuray, markaasay u timiday ninkii asaga saaxiibkii ahaa qoftiisii ay u timiday. Abowahay magii Allah u naxariisto magiciisa inaan bartan ka sheega ma rabo. Way u timiday marka, hadday u timiday weydiisay saaxiibkii meeshuu jiro. Markaasuu ku yiri saaxiibkii xaggaasuu jiraa. Markaasuu u sheegay saaxiibkii meeshuu jiro, ayadaa weydiisay haddana ku celisay su-aal kale, iwad oo ii gee saaxiibkaa meeshuu jiro. Waa ay soo baxeen abowahay iyo qofti ay isla socdeen ee rabtay qofkii saaxiibkii ahaa, oo isa soo raaceen. Waxay soo aadeen meeshii baadiyaha ahaa ninka reer guuraaga uu degan yahay abowahay saaxiibkii ah. Kadib ninkii meeshii uu ku ogaa abowahay buu ka guuray, laakiin meeshii meel u dhow u guuray. Ha ahaato nin abowahay iyo islaantii way isa soo raaceen, way soo baxeen oo waxay weydiiyeen cidihii meesha deganaa maadaama ay ka waayeen ninkii meeshii lagu ogaa. Kadib abowahay waxaa loo sheegay ninka inuu meeshan ka guuray, kadibna uu degay meelahaasi u dhow. Way isa soo raaceen abowahay iyo islaantii la socotay ee rabtay abowahay saaxiibkii. Markay isa soo raaceen kadib ayaa waxaa dhacday, abowahay tuuladii ay ka yimideen iyo tuuladii u socdeen meel yaroo u dhexeysa oo beerbeera ah. Beeraha waa taqaaniin reer Jowhar ahaantiina ama Soomaali ahaan lidin sheegi maayo, oo waxaa jirta
laba beer markay xiriirto wada yar oo labada beer dhex marto markay sii marayaan labada beer dhexdooda oo islaantii ay gudubtay awowahayna uu dambeeyo yaa meesha waxaa kasoo baxay awowahay hortiisana siil weyn badan oo cagta cagafta la eg isku jaray gadaashiisana sidoo kale siil weyn badan cagta cagafta la eg isku jaray dhexduu ku jiray awowahay meeluu uga baxsadana male amarka ilaahay inay cunaan hadday u qorneed way cuni lahaayeen labada laakiin uma qorneen haddana ilaahay dartii uga fakaday waa siduu sheekadii aniga iiga sheekeeyey markaasuu ilaahay ku xiray labadii siil markaasuu ku dhahay qoftaas mujahidiin ahaa oo iga sii horeysaha ilaahay dartiisaan u wadaa waxaa jeceshahay qofkay jeceshahay inaan u geeyo hadda haddaad i cuntaanna idinka faa'idinka heli maysiino qoftaas way dhumay ilaahay uu idinka caroonaa ilan bahalada ilaahay way yaqaanaan markaasuu ku dhahay qoftaasan ilaahay dartiisa u wadaa waxaan u wadaa saaxiibkay waxaan ugu wadaa inaan reerkooda dhiso waxaan ugu wadaa qofkaas iyo saaxiibkay inaan isku soo meheriyo waxaan rabaa inaan kheyrka soo shaqaysto ajirka maanta aan shaqaysan rabo ilaahay dartiisa ha i dhaafinina ilaahay aqoonsada ee waddadan haddaa ilaahay taqaanid adiga ku untay anna i untay aada aqoonsan tahay ilaahay inuu ku untay waddada iiga leexo waa siduu sheekada aniga iiga sheekeeyey awowgay allah u naxariisto wuxuu dhahay siilkii midka horena wuu baxay midkii dambena waddadiisu ku laabtay sidaasaan ku waday islaanti oon ugu geeyay ninkii saaxiibkay ahaa oon isugu soo mehriyey labadoodii sidaa darteed awowey reer buu dhisay ilaahay dartiisuna uga badbaaday bahaladaa marka aniga sagal haddaan ahay horta bahalkaas uu iga soo horbaxo waxaawaay hadal iska dhaaf iga soo faqay neefta igu xirmi lahayd istaaganka dhici lahaa laakiin awowey geesi uu ahaa haddana ilaahu ku xirnaa ilaahay dartiisu uga badbaaday siiladaasi waa sheekadii sagal iyo awowgeed dhex martay oo awoweed haddana ku dhacday haddii aan kasoo gudubno sheekada daawadayaal su-aasha barnaamijka miiskii inoogu saarneed waxay ahayd maanta magaalooyinka diinsoor iyo balcad micnayowga loola jeedo magacyadaas micnaha ay leeyihiin diinsoor iyo balcad barnaamijka intaanu ku guda jirno ayaan jawaabta idin siin doonaa barnaamijku waa kood iyo kaftan waxaa idinla socodsiineysa anigoo sagal siman xasan maxamed ah sidii aad mar hore nooga barateenba jawaabta waan idin siin doonaa intuu barnaamijka socdo ayaa jawaabtu maqli doontaan weli waxaad la socotaan kood iyo kaftan barnaamijku waa kood iyo kaftan waxaa idinla socodsiineysa anigoo sagal siman xasan maxamed ah haddii aanu gudbo sheeke anay i qoseysay ee hadda ka hor igu dhacday sheekadaas waxayna dhex martay anay io walaashay anigii gabar walaasheeda anu markaas waxaan ahay gabar aad u daayar 13 jir 12 jir meelahaasaan ahaa marka aadaan uga cabsan jiray dhar akhraadyada marka walaashay waxay og tahay inaan dhar akhraadka ka cabsado marka qof daalan ayay ahayd oo ka imaaday shaqo shaqay kasoo baxday anu maanta dhan gurigaan iska fadhiyey waxaan u necbaa adduunka mar qof inuu cunto ila cuno inay cunto ila cunin darteeda waxaan u galay qol mugdiya qolkaas mugdiga ah waxay iiga sheegay inay iisoo gashay marka waxay diidan tahay inay istaagto ee badar soo gurata iyada kan ii guran ay waxay rabtaa inay ila cunto anna waxaan diidanahay inaan wada cuno labadeena waxay iiga sheekaysay marka gabar oo gabdhaha xaafadda aan wada degnayn ah oo dhimatay waa iyadoo xanuunsanaan ogaa oo ka tagay aniga xamaraan galay markaas soo laabtay kadib baa geerideedii waxbaan u imaday iyadoo taala markaasay waxay iga sheekaysay ma xasuusataa heblaaye hebel haa intayna xanuunsanin hee qolka mugdiga aad ku jirtid ee iyada cunto ku cunaysay xanuunka meesha uga bilaawda waa meeshaas qolkaanaad ku jirtay cunto ku cunaysay keligeedaana cunaysay kelinimo cunto lama cuno haddaa keligaa cuntid caawa iyadaba qofa u imaada reer aqraad ah haddaa keligaa cuntadaan cuntid reer aqraad qof ah aa ku imaanayso caawa cuntadan kula cunayso adda waa dhimane marka ani dhimashada ma moodaynin qofku waqtigiisa iyo waxaas inay ku xiran tahay reer aqraadka qof hadduu u imaado inuu dhimanaya iska aminsanaa saa darteed marka walaashay waxaan u ogolaaday inay cuntadaasi ila cunto caqliya idheer tahay way iga qaadatay waxaasna ma jirin markay cuntada cuntay kadib ay idhaahday waxaas waxaawaa sagaal adaan kugu cabsisiinayay cuntadan kaga qaadanaya inaan reer aqraad nacab tahay aan ogahay waa kugu maray ilaahay ha ii cafiyo beenta ku sheegay intaasay iga eg tahay sheekadii anay iqusaysay iyo reer aqraadka hadda ka hor ayaa waxaa dhacday waa sheekada saddexaad ee barnaamijka hadda ka hor ayaa waxaa dhacday laba qofood saddex qofood oo saaxiiba aan iraahday saddex qofood oo saaxiiba ah saddexda qofood mid ka mid ah
أوحاله على عقب. بس مركا وحكي كي مادن دنكان أدي ودوين كان أحمر الجهر يا حمر مركي لقى صباح مركي سو قارن خلي مو أجار كذا يعني إنك لها عقب تجري أنا أو هذا وضد أمره أسكرت وحبا إجا قادنا يا بعد يو مركا أسكت بيا لو ذي نن نيجي استحاد عقب تلها وحقيري صاحب أنا عقب تنا هذا مرسي لا مين أسكرت جوكت كنترول كا عشور يبغى حبا يودينا يا بعد عاوسة عذر إيدو ما مرسين كر عقب تنا لا ميجي نانكا يوحنا كصباح بيرها لو ذا نن أو لرا وضد إن لقصة تنا لو حوا يبغى كيف لي سام بلا دون كوركيس ونصارن وأسيد سجل أو كله labada nin ay soo raacay marka labada nin saddexaad ayaa kusoo gadaal ka soo socda oo ayaga is yaqaanan ama daris ay yihiin shaqo iyo wax ay ka wada dhixin jirtay oo gaaban hagaabnaado marka wuxuu watay qamis cad iyo cimaamad cadaan ah si soo socdeen labada nin soo socdeen markay soo gaareen dhanka iyo mooyko mooyka markii loo soo baxo dhankan iyo xawaalaha ayaga waxay ku xisaabtameen inay soo marayaan dhinaca qabriga ninka gaaban uu yahay reer aqraad saadarteed markii dadkan ninka gaaban wuxuu ka cabsadaa labadoodana waxay ka cabsadaan ninka gaaban markuu u soo dhawaaday ninka gaaban wuxuu xad xeedanayaa markii labada nin markaa u dhawaatid cagaha wax ka day ayaga wuxuu xeedanayaa ninka markuu nin soo dhawaado mista khaanin markii labada nin mida xoga iska sagalo kala ah midna waxa way dabaasha haday u dhahdan waa qaadi karta سيبو سعدان وسعدان وسعدان مركو نينكو كسو دبادي بركا انت بان سومالات وحي اميسان تهي نينك عيلان ايا نينك عاتادا اه كان عاتادا انو اورد بديو عبسيدا درتيد نينك عيلان اي كان عاتا اه وحالا اركي كان عيلان او دبال عمل اسي بحاي كان عاتا اه او استاقي اور اورد كيب اين اورد كيب كالومي مركو اسو دبادي نينك اسو دبادي مركا سو اورد اسكتا يا عاتا وحكرا دي نينكان asaga ayagu ka cabsana ayagana asaga ka cabsanaayeen markay soo baxeen oo ay soo gaareen magaaladeena Johar markaas ay ku kulmeen meeshii shaqada ay ku wada kulmi jireen markaas aanay walba wuxuu soo qaatay sheekada xalay ku dhacday ninkii gaabnaa uu hormaray ray ayagii u maleeynaay rar aqraadka ah markaas uu dhahay saaxib xalay mid igu dhacday hadda ogaan lahayd he laba nin oo Ilaahay ogeey xaaladooda he yaan dhaxda ka soo galay markaasa ayaga aniga ayagan ka cabsanaayo ka baqanay wadnaha ay gariiray ayagan ani marka u soo dhawaaday orada istaabteen markaas uu dhahay saaxib adey taas aday kugu dhacday anaga taasaan u dhacday ee labada nin meeshii wadadan asaga ma sheegin ninka gaaban wadada ay marayeen laakiin dadkan waxay ku dareen wadada ay soo marayeen iyo waqtigu ahaa saas uu ku ogaaday ninka gaaban inuu asaga yahay dadka uu ordaayeen ay dadkan yihiin dadkan ay ku ogaadeen inu yahay ninka gaaban ay ka cabsanaayeen inuu ninkan yahay markaas ay isku sheegay inay dhahayaan saaxib dadkaas adey ay ka cabsanaysay anaga way anagana adey aan ka cabsanaynay markaas aan ordeynay noo jeedid markaad noo soo dhawaatay raaqraad anaga noo baahan oo aan ku maleeynay saas aan kaaga oranay meeshii qosola ka dhacay dadkii meeshii isku aqoonsadeen leen dad oo mar hore shaqo ka wada dhaxeysay oo sidooda wada sheekaystay ahaayeen qof walba kan kale wuxuu wixii ku dhaco kan kale uu uga sheekeyn jiray saatarteed markaa cabsida inta badan Soomaalida uma fiicno wax iga fulisan aniga ma jiraan meesha dadkaas ka ordeen aniga istaaganka dhici lahaa tasaga lahayn orod iyo waxaas man yeesan lahayn horta waa gabagabadii barnaamijka kood iyo kaftana si mareena hadaan soo gabagabeeyo su-aasha barnaamijka maanta miiska inoogu saaran aan bulshada la socosiiyo su-aasha waxay ahayd diinsoor iyo magaalooyinka Balcad iyo Diinsoor micnayooga loo yaqaano Balcadna waa balka cas Diinsoorna waa diin martigeliso hadaa maanta qoon aad u lahayn ama meelo qaar aad ku maqashay iluusan tahay hadda meel ku qoro si barnaamijyo kale ay kugu iman kartaa si aad u xaqiiqsato aad u ogaato markaas barnaamijyadaas fursada kaas uga gali kartana aad adiga uga faa'iideysato Balcad waa balka cad Diinsoorna waa diin martigeliso gudaha madaxweynaha waxaan isla soo gaarnay gabagabadii gunaanadka barnaamijka kood ee kaftan barnaamijka xidhi la socodsiinaysay anigoo sagal Simon Xasan Maxamed ah dhanka farsamada iyo kamerada waxa ay iga qaabeynayay walaalkay Yusuf Abubakar Ibrahim warbaahintaad kala socoteen waa sidii xarunteeda ay ku leedahay magaalada Johar intaynu kaga kulmeyno barnaamijkan kiisa xiga sida iyo nabadgelyo isma dhaafno.